السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبرنامج كان ينوس عن شري أنا جيو آمنة سليبان آمنة سليبان هاي ما تمحد هاي سنة ما أنت واحد هيا بس بشي برواقه يدي الحين كل برامج كفر شرني هاي مش شد أنا ذرك سيد هاي جواك آمنة أي محق ولا يا بدنا ما أنت تبر برنامج شد كله كتوين هي برم علينا ياي محق ما ما أنت ذن ها ما أنت حاول يقول يا بدنا ماشي نروح بدنا نحكي دوبنا ياسين بالبلاشي كدوبه waan gartay aamina sidaad u aragtaa hablihii wadanka joogay inay nacayn ragii wadanka joogay hablihii wadanka joogay ragii wadanka joogay nacaan ha hortaayaga ku dhib qabo hablu amba nacaan amba jacayn hubigoodaygaas kale laakiin sax waa dhibtooda aan arkaa nin qurbaha wax soo sidaana garaneen ee waxaan lahaa in madar wadanka joogay iska aamina qadayaashan iska ilaali de odayaashu waa wata ugu shidan yihiin baba leeriye maxaa shidan odayaasha ugu shidan oday baa saxaga u soo dhacay wax ku falaya odayaashadan isaa waa tii aniga ma ay ugu dhacday oday weyn waa kii casuumay kowde haba ay casuumay odaygi waxaan kuursan nuu sheekaysanayna nuu qoslayna nuu farxayna islaaha nin weyn baa ku dhigi kara miyey ahayd sheekadu ku dhali kara ku dhigi kara ha ayaan odaygi waxaan kuur hudheel biigay oo ii sheekayo sidaan u cunteenayna odaygi yara saaxday waxaan kuur waa xilli dambe gurigiige nuna gaadhigii boodaygii ka siibana jabka halka iga soo gaadhay wuxuu ahaa in la qabsan gaadhay odaygii inuu jabo odayga maadaa kirtay gaadhigii anigu ma ridin laakiin markuu aniga arkay de inan yarna waanahay way aniga iga helay dawo odaan ciyaar garanayno dawo wuxuu sirbalana tahay aad ma weelisid ayay u soo dirtay laam gaadhigu ka duulo ayuu gaadhigii ka lagu soo dirnay haye ma jabo un waakii ku jabay meesha oo aan idaan ku ma jabine rabi carata jacaylka ku jabiye ma carata soo qaado odagii damay waan arroxay sir waa lagu xiri doonaa odagii boodanisa lagu oran weelaha lagu gurid iska ilaaliyaan lay hablaayar odayaasha wadan gaarka wax ka soo maray saaxiibadi faadimo in odayaasha hablaayar xalan lahaa iska ilaaliya odayaasha inumadeena yar ee adeer macaan gaadhin ka dhacayna meelaha yar idinla meereysanaya iskablina inumadeena iska raacan laano aamina ay barnaamijkan wadane wuxuu ahaa inaynu ku wacyigelino dhalinyarada dhalinyarta iyo hablaha maadaama ay hablihii ay yiraahdeen ra qurba joogoon baanu rabnaa ay dhalinyarteenii aadka u quruxda badnaayeenna ay yiraahdeen waxaan lagu qaaliyayay guurkii oo gabadhii waxay rabtaa inuu hudheel hebe looga tumo alaab maxay loo dhigo ayna taana de maxaad ka oran lahayd iyaga dee horta ninkii haystaa hawo dhigo hablaha xubayaan la xaasidin laakiin ninkii aan haysan dee waxaan lahaa noloshiina ka fikiro mustaqbalkiina iska dhisto maadaama anigu maanta aan ku hadlayo afka ragga anaa dumarka u hadlaysid anigu waxaan odhan lahaa dumarku aad boo khaldan yihiin guurkana ha jabiyaan gurka jibiyana ha ma aan gurka jibiyana ma hablu waa qaali waa dhaaman tii wadanka ana habla gurka jibiyo oran maayo laakiin waxaan aranaya in habla aan dii qiimahooda hal garto habla aan xan la yagana rag hoos ugu yar dhigo ugu yar dhigo damaya qiimaha gurka hal jibiyaan wax kama wado yani hablaha intii lagu soo dooni jiray inay ka jibiyaan oo 200 habla lagu soo doonaan jiclaan laha nabi xishuni maalku badaliyana badali ma kala baqan lagu saxay ku kici oo gaba tunday salaab qol xablaha naga garne oo maxa ka wadaagtay bishii 200 lagu soo doono ee hadan ninku helayo waxa ku jecelaan lahaa hadan maran 200 helayay tele gurgi kama helay sideen ma hayeen gurgi nin kama helay sideen yinaas qilaafin hablaha waxa ku lahad maraga wiilisa maanta aan xagga ragaan ka socdaa wiilisa warkaagu wacdiye ana waxaan hablaha adeer macaan waxa ku lahad sidoo nuu noqday dadkii digaagada lagu maya maya eeg maadaama de guurki hal jabiye leeyeen de dhaqankeena in horo wadno oo in guurki badinayno maadaama fasuqii nagu batay baan anu ka wadaa 200 haduu ninku helo waa sax ugu guursan kara marka 200 maxay u tari ma xisaabna galay mugu bugi qalin saqan xisaab ma gala may anu saamilihi anu anan ka hadlay maadaama ayay ku tirsanahay waxaan la inaan kuna hamxeytay de wax caadi ah soo diyaarsado inta ugu fasuqii qaad iyo balaay ku bixin la lacagtiisa guurkiisa uu diyaar garoobo inaan tuna waxba yar ninka ku qaaliyeenin anan laanu saada rag ma yilnay maya anigu waxaan ka hadlayaa hablahan hudheelka aan loogu tumo la ee hudheel hebel baan doonaynaa halkaana fasuq bay naga socdaa inankiiba ku oranaysa hudheel hebel ha la igu soo doono waxyaabahan ka hadlaye habluu guurka hajabiyaan aan u leeyahay waxay tahay haddii gabadhii duco loogu daro oo $200 lagu soo doono $300 baa ku filnaanaysa guurkiisa dhan $200 uu laba maqsi ku keeso labada kalena uu alaab yar sariir yar iyo furaash iska soo siisto ducaduna way ku jirtay ku ogol ha ugu dhigo tii aan ku ogolaynaa damaya hablaha ku ogolaa laftirkooga inay jabiyaan baan rabaa oo isku jiraan antaan ku soo jeer jeeda hablu waa dheeman waana qaali
waxaan ma qalmaan 215 ablu ma qalmaan hadaba aamina ayaa ka dhaxgalo waxa jirta inamadii imika wadanka joogay taariibka waxay u galayaan waxay u aranayaan gabadhu intaas oo dhan la sheekaysanay ayaa in yar oo qurbaha ka yimid intuu ka soo duldago oo gabadhi guursanaya waxay ku raacdayna waa lacag wixii soranaya adigu la maad badda martid oo soo shaqaysatay sidoo in hebel u soo shaqaystay oo gabadh barri guursatay marka hablaha waxaan oran lahaa inay is yara jilciyaan oo 200 iyo 100 haddu heli karaba ninkii la jacayl lacag lama helo lacag waa la helaa laakiin jacayl lama helaan oran lahaa anigu taa jacaylku ugu taageersanahay laakiin taa jibintu kuma taageersan marka tirina mud badda waxay u marayaan inay lacag soo shaqeystaan oo adiga yar qiraysso inama badan bal la dhashay sax laakiin maxay tahay xan habluhu inamada la saayiraan inamada habluuna de maxay tahay dhulka la soo dhigaan la baash maya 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 anu waxaan jecnaan lahaa in habluhu is jilciyaan anu ragan ma tahay balse aad u rag uba hadlo maanta moogashay ana inaan ku haye inuu 200 kugu soo doono no yes ta haddii inaan yahay muxuu aan isjecelnay maxaan ku diidayaa wuxuu wato waan ku raacayaa maashaallah aw dhiga haduu igu yiraahdo cawdaas aan kula saaxanay waayo qofkii baan jeclahay mise lacag baan jeclahay ha sax ma taa jacaylku kugu raacay laakiin taa habla 200 lagu soo doonay kugu maaraa ma yaanu habla 200 waa man u badbiyay 150 ama 100 kan oran lahaa maanta waxaad u hiilinaysay dumarka aniguna ragaan u hiilinay maadaama maanta intii kasoo gudubnay bal jawigan qurxoon iyo meeshan aynu joogno iyo nimcadan inaga dambaysay maxaad oran lahayd walaahu maashaallah horta waxa ilaahay la siiyay waana wax ilaahay loogu mahadnaqo waana meel qurux badan waa tahay waa garanay waa tahay maadaama barnaamijkeenu gabagabo ku sii socdo oo maanta ka hadlaynay rag iyo dumar aanu kala hiilinaynay aniga iyo aamina saleeban meeshan aadka u qurxda badan laad arkaysiin iyo nimcadan aamina saleeban maxaad oran lahayd adiguna anigu waxaan oran lahaa wa meel qurux badan waana hubaleen dhalinyar Soomaali meel kasta joogto aadna idin salaamayaa waa tahay aad baan idin salaamaynaa barnaamijkan barnaamijka xiga intaynu ku kulmi doono bye bye.